assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijka xog ogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa hadba qodobadii xilliyadaasi taagan, waxaana doonaynaa maanta barnaamijkeena inaan uga hadalno arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud degmada Gurceel. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya xilligan u sharaxan iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan ee kasoo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dadka barnaamijka maanta martida igu ah ee igala qayb qaadan doona waxaa ka mid a boqorka qaar ka mid a beelaha dega gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, boqor Cabdirasaaq Aadan Muuse oo ka mid ah dadka kasoo jeeda gobollada dhexe, iyo musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka dhowaan lagu wado in laga dhiso gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, musharax gobollada dhexe u taagan injineer Cabduqaadir Bahdoon. Sidoo kale waxaa barnaamijka kala qayb qaadanaya Nadiifa Cali Faarax oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka UK. Sidoo kale waxaa barnaamijka kala qayb geli doonta Haweeye Xasan oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqay Galmudug. Dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa boqor Cabdirasaaq Aadan Muuse. Boqor, bal waxaad ka warantaa xaaladii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay Galgaduud iyo baaqa aad jeedinaysaan. bismillaahi raxmaan raxiim. allaahuma laa sahla ilaa jacalta sahla wajacala lumuura kullaha sahla. ugu horreyn waxaan horta ka mahad celinayaa TV-ga Royal iyo adiga oon kaaga mahad celinayo casuumitaankaad nagu soo casuuntay barnaamijkan gaar ah ood ugu shaqaynaysaan bulshada Soomaaliyeed aad u taagan tihiin had iyo jeer muxuu ahaayey nabadaynta iyo ummadda inaad isku soo jeedaan. Aad baan idinka mahad celinayaa. markaan ka hadlo Galgaduud dagaalada ka dhacaya, dagaalada gobollada dhexe waa fara badan yihiin. kan ugu dambeeyey oo muxuu ahaayey Gurceel hadda ka dhacay oo Ahlu Sunna iyo muxuu ahaayey meeshaas waxa ka jira, waxaan u aragnaa wax caqabad ku ah geedi socodka nabadda ummadda Soomaaliyeed. aad baanan uga tiiraansannahay wixii meeshaas ka dhacay iyo dadkii ku dhintay, horta waa ka taxsidaynaynaa. waxaanan u arkaa kolay waxa weeye, haddii aan boogta hoosta laga dhayin, boog kor lagama dhayaba Soomaalidu ku maamaadaa, waxay ila tahay wax qaldan baa meesha ka socda. wixii qaldan in la saxo ayaa aniga ila tahay. injineer Cabduqaadir Bahdoon, musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee shirka dhowaan lagu wado inuu ka dhaca degmada Cadaado gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya, Cabduqaadir Bahdoon, ku soo dhawow, sidee u aragtaa dagaalkii ka dhacay Galgaduud iyo baaqa aad jeedinaysa? bismillaahi raxmaan raxiim. horta TV-ga Royal waa u mahad celinaya fursadda ayna siiyaan. waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelahay joogtaba ayna daawanaysa. haddii aan ka hadlo dagaalada Gurceel, horta Gurceel maanta in dhallinyaradii mustaqbalka deegaankaas ee macno darro ku leato, horta arrintaas waa cambaaraynaynaa, maadaama aan anigu raggii siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda aan ka mid ahay, haddana u taaganahay musharax gobollada dhexe tartanka madaxweynenimada loogu jiro. runtii waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynayaa, waxaan ku cambaaraynayaa maamulka dowladda, waxaan ku cambaaraynayaa Sunna ragga labada dhinacba ku jira in dagaalka dadkaas walaalaha ah ee wada dega in laga hortago. ninkii dagaal qaado hadday dowladda kuwa ka socda ahaadaan iyo hadday Sunna ku socda ahaadaanba, labada dhinacba horta waan cambaaraynaynaa wixii dagaalka mas-uulka ah. runtii aan waxaan qabaa Sunna Waljamaaca waa dhaqdhaqaaq la dagaalamay nimanka shabaabka ah, wallaahi ceelbuur dagaal ugu jiray. annaga saan ula socono taariikhda, dhulkaas dhul nabdoon oo boqolkiiba boqol nabad ka jirtu ahay, balse nasiib darro haddeer waxaad u moodaa in wixii gacanta ay kasii baxayaan. ani ismalihi Sunno dowladdii kasoo horjeedaa, waayo Sunno dowladda way taageersaneed. waagii oo wasaaraha ka ahay Saacid ayaa heshiis lala galay, heshiiskaas dowladda wasaaraha ka ah Saacid ayaa la galay Caabudwaaq iyo dhuusamareeb ayaa lagula galay. marka calaa kulli xal waxaan qabaa in nimankaasu maaragtay
in lagu fudaado isheen oo wixii nabad lagu dhameeyo oo dagaal kulli buu ka soo horjeednaa anaga siyaasiyiinta deegaanka tan een waxaan doonayaa inaan si nadiifo Cali Faarax oo ah gudoomiyaha een jaaliyada gudoomiyaha haweenka qaranka een ku soo dhawaa nadiifo assalaamu alaykum een dhamaantiin martida sharafta mudan caawa ama maanta aan u fadhino in aan ra'yigeena ama fikirkeena aan ka dhiibano een dagaalada ka soo cusboonaaday gobolada dhexe ama gobolka Galgaduud horta markuu ugu horeeyay mahad Allah iska leh mahad labaad waxaan u celinayaa walaalkay Maxamed Cabdi Salaad oo nagu soo casumay barnaamijkan qiimaha iyo qayaha leh ta kaleento waxaan u mahad celinayaa bahda TV ga Royal oo ah TV maasha Allah u dhaqdhaqaaqa Soomaalinimada mar walba noo ogolaada inuu fursad qaaliga la siiyo oo aan shacabkeena ra'yigeena iyo fikirkeena aan ugu gudubno ugu gudbino marka aad baan taas idinkaga mahad celinayaa hadaan u soo laabto arrimaha aan maanta halkaan isugu imaanay oo ah maanta dagaalka ka soo cusboonaaday Gureceel horta waxaan u sheegayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed ee codkayga uu gaarayo ama maqleysa horta sunnowla jamaaca waa maamul ka jiray markuu ugu horeeyay gobolada dhexe ee difaacayay nabadda gobolada dhexe meel walba oo aan deegaanadaas gobolada Galguduud especially ama Cabdiwaq ha noqoto ama Dhuusmareeb ha noqoto ama Ceelbuur ama Ceeldheer ama meelaha soo dhan waxay ahaayeen dadka soo jeeda oo gaashaan buursaday si ay nabad u soo dabaalan gobolada dhexe marka waxaan ka soo horjeednaa anaga in khilaaf maanta oo maamul gobolada dhexe loo sameynayo in uu khilaaf soo kala dhexgalo dadka deegaanka wada dega Gureceel aniga mid aan gaar micnihi aan sabab u saarayo ama aan u aaneynayo ma jirto laakiin waxaan leenahay walaalaheena sunnowal jamaaca waa u mahad celinayaa ayaga ayaana shala gacanta iyo nabad ku haynta gobolada dhexe qaar kamid ayaga hayay qaarna ilaa haddaba waxa haysta dadka nabadiidka ahaa marka waxaan leeyahay dawladda federaalka ah in ay waanwaan la gasho sunnowal jamaaca sababtoo ah sunnowal jamaaca laftirkooda waxay u baahan yihiin waa shacab Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ayaga in ra'yigooda iyo fikirkooda ee dawladda federaalka ay soo dhaweeyso marka aniga intaas ayaan hadda taas uga hadlayaa haway galmad maxaa ku darsaleed bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil aalamiin ilaahay isku kaaya keenay baa mahadle TV ga Royal ilmaan hadal kuma jiro maasha Allah boqorka Soomaaliyeed ahna boqorka maaragtay diraad oo asaguna aan ka fariisan meel kasta habeen iyo maalin danihiisa uga soo baxa inuu maaragtay ka qayb qaato wixii nabada iyo wixii sharafa u sharaxa oo sidoo kale baxdoon iyo nadiifo dhamaantiin waa idin mahad celinaa waa idin salaamay walaalayaal ninba alla bar yimid oo wuxuu labada is saarayo laba tagooga isma saarin annagu labada is saarnay oo gurmad is saarnay oo isku imaad is saarnay oo maslaxa is saarnay oo dib u heshiisiin iyo dib u dhaqan iyo gobolada dhexe oo wax loo dhisay is saarnay in la yiraahdo Dhuusmareebna waxaa yaala maxaa tiraahdaa nabadeen Gureceelna waa la xoreynayaa waa waxaan qaadan karin haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed wiilasheedii in maalin walba dhinac loogu qaraabto ma yeelayno waa waxaanan ka xunnahay meeshaas hadda waxaa ku baxay odayaal ugaasiyo oday dhaqameedyo ayaa ku jira shirkii dagaalka hadda wax yar waa joogsaday waxaan leenahay in la taageero nabadayntaas haddaan nabad la helin maamul ma la helaayo haddaan nabad la helin sharaf ma la helaayo waxa weeyaan dowladda iyo maxaa tiraa walsunowal jamaaco iyo gobolada ximin iyo xeeb iyo galmudug dhammaantood waa inay ka qayb qaataan oo ay maaragta nabadayntaas ka qayb qaataan oo u istaagaan wax kasta waa dhacaan dowladdu kulley waa cambaareynteeda waa leedahay howlahaasna gacan waa ku leedahay laakiin waxaa la rabaa dadka gobolku inay isdhugtaan waa dad walaalaha Gureceel iyo Dhuusmareeb waa labada gacanood midigtiya bidixda marka midigtiya bidixduna ma kala maarmaan mana kala tashan karaan waxaan leenahay walaalayaal dagaalka joojiya intii ku dhimata Allah u naxariisto intii barakacdana maaragta ilaahay caafimaad ha siiyo meelahay tageen ilaahay ku nabad yeelo inta dhaawacaana ilaahay ha kabo marka waxaan leenahay haddaan dumarkii nahay baaqi koobaad maahankii labaad maahan mid weyn hadda insha Allah oo gacan ka geysan doono waa soo socdaa waxaan leenahay dagaalka iyo dhibaatada iyo xumaanta ha la joojiyo nabadana ha loo leexdo gobolada dhexana waxaan leenahay waa inay ka qayb qaataan galmudug iyo ximin iyo xeeb madaxdoodu waa inay yimaadaan waa inay dhinac kastaba uga qayb qaataan haday tahay tabarucaad isbitaal dad la geynaayo haday tahay dadka qaxoo wax loo geynaayo haday tahay nabadda waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynihii hore galmudug caalin professor caalin oo tagay Gureceel gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya marar badan
in horay dagaal ayaa uga dhacay waxa xilliyadaas ku dagaalamay in al shabaab iyo ahlus sunna wal jamaa in haddana waxa ku dagaalamaya in ciidamada ka tirsan dawladda iyo ciidamada ahlus sunna wal jamaa ee horay halkaas ugu la dagaalamay in ururka al shabaab in dad badan waxa isweydiinayaan ciidamada ahlus sunna wal jamaa ee halkaas dagaalka muddo dheer in shabaab kula dagaalamay maxaa keen in xilligan in dawladdu ay dagaal la gasho ayaa dad badan isweydiinayaan marka arintaas sidee kula muuqataa bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxa weeye waxa weeye ee ahani guntii ka tolantaa bay Soomaalidu ku maahmaadaan waxaan oo dhan waxa sal u ah waxa weeye waa maamul weeye waxaan maamuladani intaysan jirin cid maxnii dagaal iyo dagaal beeleed wax jiri malaha maamulkan hadda la dhisay baana sabab u ah conflictigan waxaanan leeyahay waxay ku fiicnayd intaan muxuu ahaayey gobolka iyo gobolada la dhisin oo maamul loo samayn in marka hore la lafaguro oo wax lagu heshiiyo gogol la fidiyo oo dadka meesha hadday ahaan lahaayeen ahlus sunna hadday ahaan lahaayeen dadka siyaasiyiinta meeshaas ka soo jeeda hadday ahaan lahaayeen in yacnii waxay ku fiicnayd meel la wada fariisto go'aan lagu kala tago kabacdi la dhiso maamul wixii loogu talagalay tan kale waxaa jirta ma aha hiiraan oo keli galgudud oo keliya hiiraan dhibaata ka taagan oo ilaa hadda muxuu ahaayey dagaalaha ka socda xal xoogaa laga soo gaaray oo xoogay waxaad moodaa adigu weli waanwaan baa socota laakiin waanwaantaas waxaad moodaa wax badan in ay jiitamayso taasna waxaan ku baaqi lahaa iyada lafteeda in la dedejiyo aad muxuu ahaayey laga soo hormaray waayo waxaan aragnay beelo hadda beelo badan oo ku dagaalamay mukana iyo waxaa meeshaas ku dagaalay niman la yiraahdo jajaale beesha direed oo meeshaas degta oo kabxanla iyo deefog degta oo reefiq cumar iyo reefiq maxamed dagaalkoodu waa iska taagnaa laakiin haddana waxaa ka dambeeyey dagaal beeleedyo kale marka waxoogay waxa dhalin waxaan rajaynayna kuwaasna inay soo dhamaadaan waxaan siinayaa cabdiqaadir bahdoon oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka dhowaan lagu wada in laga dhiso gobollada dhexe ee dalka soomaaliya cabdiqaadir bahdoon dowladda soomaaliya ma kula tahay in ahlus sunna wal jamaaca oo al-shabaab meeshaas kula soo dagaalantay ay muquuni karto oo ay ku qurux badneed xilligan inay isku dayaan in dagaal lagu maqooniyo oo intaasoo dadweyne ah oo shacab ah oo deganaa gobolada dhexe gaar ahaan degmada Gurcaal la barakiciyo runtii waa su-aal fiican anigu ilma muuqato in dadkaas horta shicibka oo deegaanka degan oo intaasoo sare nabadda ku naaloonayay in maanta xabad lagu bilaabo oo dadkii la qaxiyo maanta naaga waxaa maqlay geedaha hoostooda ku dhaween haweenoo ku dhalay marka dhibaato weyn baa ka dhacday meesha dadkii ilmihii la qaxeen meesha maxabad baa ka socotay marka dadkii horta waxaa mas-uul ka noqonaya dadkii mas-uuliyiinta oo weerarkaas ku qaaday dadka deegaanka ayaa horta mas-uuliyadeeda qaadaya annagana waa kula xisaabtamayna haddaana siyaasiyiinta deegaanka waayo annaga ma rabno dadka walaal dadka ehelada oo masaakiinta oo maatada in la barakiciyo ama dagaal lagu qaado horta ma rabno maxaa diiday arintan in lagu xaliyo wada hadal intaas xabadu dhicin oo intaasoo dad ay isku dhimanin oo intaasoo dad la barakicin waxaa u istaag weynay horta meesha maamulka sunna haysatay adisaa hadda wada ogtihiin sunno waxaa ugu tegay meesha oo dowladda ninkan oo ninka la yiraahdo cirfo iyo goobaale ayaa meesha tegay Gurcaal dagaal baa meesha iska dhacay kadib waxay dheheen idaacadaha ka sheegeen inay gacantooda kusoo dhacday oo gacanta dowladda kusoo dhacday al-sunnana mindaa waxay ugu maqnaayeen xeel siyaasada dagaal uga maqnaayeene ayagana hadda markii madaxweynaha u dhusab rab yimid ay soo dabamareen oo Gurcaal ayagana qabsadeen marka halkan waxaan ka arkaraa waa un xeel dagaal waaye laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaaba labada dhinacba dadku waa iska deegaanka waa in dagaalkaas horta la joojiyo midda kale waxaan kaloon qabaa maanta maba aha waqti aan dagaal lahayn ninka la yiraahdo maxamed waxyar waxa weeye waqtigii aan hadda maamulkeenna aan dhiso lahayn waaye annagu waxa waa gobollada dhexe waa ujeediin hadda nabadeynta ayaa dhusabareeb ka socoto oo shir fiicana ka socdo shirkeena gabagabo cadaadana maarsa lagu ballansan yahay marka wixii waxaan rabnaa hor u socono ilaa cadaada maars abril aan dowlad loo dhan yahay aan ku samayno marka maanta maaha inay xabad bilaabaan anigu waxaan u sheegayaa dadku waxgaradka haweenka dad badan waxay isweydiinayaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya waa uu hadlay waxa uu sheegay in dagaalka la joojiyo madaxweynaha soomaaliya wuu hadlay dagaalka in la joojiyo
haddana dadka mataliya dowladda Soomaaliya ee gobolada dhexe waxay sheegeen in dagaalka ahlus sunna wal jamaaca iyo dowladda ay tahay marka dowladdii oo ku baaqaysa in la joojiyo dagaalkii haddana dhinaci kale dagaalkii dowladdii ay waddo macnahaas maxaa loo fahmi karaa wallaahi waxa loo fahmi karaa dadka wax la arko iska cad yihiin dowladda weeba joogtaa meesha meesha waxaa joogo general aa joogo waxaa joogo gudoomiyaha gobolka dhinacana ahlus sunna way joogaan wayna dagaaleen oo qof kasta idaacadahana waa lagu geeyaa meel kasta lagu geeyaa dowladda ma iska dhintiri karto dadka masaakiinta oo shicibka dowladdeedu waaye inay ixtiraamto oo dadka isa barakicin waaye taas horta waa ka codsanaynaa dowladda waxaan kale ku codsanaynaa sunnana iyagana wadahadalka odayaasha iyo deegaanka iyo waxgaradka ay u fadhiyaan guruceel inay aqbalaan waaye oo ay maaragtay ayagaa wax ka seexay shirka gobolada dhexe waxbay ka seexeen guddoomiyahooda guuraye aa ka seexay in maamul goboleed la sameeyo waxmaba diidan sunnal jamaaca iyagaaba imaanaya cadaado waxaan siinayaa nadiifo cali nadiifo sidaan ogsoonahay dadka dhibaataysan ee shacabka ah ee gobolladaas ku sugan marka laga soo tago dhinacyadan isku haysta maamulka guud anaa waxaa maamulaya iyo anaa maamulaya waxaa meesha ku dhibaatoonay waa dad rayad ahoo shacab ah sidee kula tahay dadkaas in loo samata bixiyo horta maxamed waa arin fiican arintan aad i weydiisay ama horta waxaan horta halkan ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka galguduud caasimada dhuusamareeb aqoonyahanada iyo cuqaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada kasoo jeeda degmada dhuusamareeb sida quruxda badan horta ee gogosha nabadeed ee beelaha wada dega gobolka galguduud iyo mudug ay ugu wada dhigeen horta mar walba iyo mar koowaad iyo mar labaadba waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gogosha taalla dhuusamareeb oo loogu talagalay walaalaha wada dega deegaanadaas ee maamul goboleedka loo sameynayo in lagu nabadeeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuudmarka dadkan maatada ah ee la barakicinayo horta dadku waa dad hadda dhib loo geysanayo kow iyo dad horo dhibanayaal u ahaa dadka hadda dhibka loo geysanayo waxaa weeyaan horta gurceel dadka deganaa ee nabadda ahay ardadii ama caruurtii ama ilmihii ay aadayeen iskuulladii hooyooyinka businesska ahay ama shaqaysanaya ama ilmooda wuxuu qabanayay in la barakiciyo ama dhallinyarada xabada loo dhiibo horta waa mid aan anagu aan kasoo horjeedno marka waxaa jira deegaano kale ama degmooyin kale oo aan dowladdan u sheegayno dowladda federaalka ah inay ayagaba xuquuqda iyo dowladnimada ay waxay leedahay si ay dadku u fahmaan in dowladdu ay gargaar degdega ay gaarsiiso waa degmada ceelbuur waa degmada galhareeri waa degmada diri waa degmada maxay aheeto maxay aheeto degmooyinkaas iyo kuwa hoostagaba aad iyo aad ayay u dhiban yihiin dowladda federaalkana maadaama aha dadka qof kasoo jeeda deegaanadaas inay dhiban yihiin dowladduna shacabka ayay madax u tahay shacabka hadday cabanayaanna ay dhibaataysan yihiinna inay dowladda ay deegaanadaas ay gaarsiiso deeq marka ugu horeysa ama cunno ama daawo ama wax walba ay noqotaba haddii aan usoo laabto dadka gurceel ka barakacayna maanta waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay gargaar degdega ay gaarsiiyaan waa dad dhiban waxa dhiban mar walbana waa caruurta iyo haweenka iyo odayaasha oo aan soco karin marka tan kalentana waxaan u hambalyeynayaa gogosha cadaado taalla bisha maarso haweeye galmudug maamulada jira hadda sida galmudug oo kale iyo dadka kale xubin iyo xeeb iyo maamulo badan oo gobolka ka jira jira maxaa kala gudboon in ay ku taakuleeyaan ama ay ka geystaan oo gacan ah sidii dagaalkaasi lagu joojin lahaa dadka meeshaasi ku dhibaataysana lagu samata bixi lahaa waa mahadsan tahay horta reer galmudug iyo xibin iyo xeeb dad badan oo oday dhaqameedyo iyo cuqaal iyo brofesoraa ka yimid oo shay oo ka qayb gala nabadeynta waana ku soo socdaan oo waa ku dhawaaqeen inay taakuleyn iyo tabaruc la soo gaarahayaan nabadayntana ay kala qayb qaadanayaan odayaasha hordhac ahana ay tageen brofesor caalim baa gurceel tegey saad u aragteenba guddi ayuu saaray farsamo oo arintaas u baxa oo beelahoo dhan laga soo qoray marka waxaan leeyahay reer galmudug iyo reer xibin iyo xeeb labadaas maamul madaxweynaha cabdi xasan cawaal qaybdiid iyo madaxweyne cabdulaahi baarleex iyo dhammaan maaragta maamulkaas waxaan leeyahay waa inaad soo gaartaan gurceel arinta ka socota arin aan aqbali karna maahan waxaan kaloo leeyahay dhammaan intii hadda maanta hore u maqashay iyo intana fiirsanaysa iyo in kasta waa la wada ogyahay inaan lagu fiirsan maanta waxa weye waa xilli abaareed waa xilli maxaa tiraahdaan qoraxa waa xilli maxaa tiraahdaan aan bannaan loo bixin waxaan maqli jiray maanta midda taagan meyd bannaan looma bixiyo oo xilli meyd lasoo duugo maahan xataa waa in guriga lagu haylaa qabow laga gaaro waxaa hadda la sheegayaa in gabdho bannaan ku dhaleen in hooyooyin sonkor qaba ay meesha ku dhinteen in odayaal ku yaaceen waxaanse ka xumahay oo arintaas aad aan uga xumahay nimanka meesha waxa weeyaan ceel laguma diririn daaqsina laguma diririn
waxa lagu diriray waa siyaasad marka siyaasadana waxa ku diriray waa laba nooc isla dhalatay ma ahan inay Mareykan iyo Ethiopia ku soo duuleen maash siyaasada marka waxa weeyaan waxa siyaasad aad ku qabsan ku hanan kartaa oo lagu dooran kara oo wax ku qaban karta saad masaakiintaad ugu turtid iyo saad gobolkaaga u soo dhaweysid iyo saad dadkaaga aslaaxa ula qaadatid aslaax bayna naas ba meesha ka jira waa gartay taas aslaaxa oo hadda sheegtay in magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa ka soconaya in shir la yiri waxa weeyaan shir dib hooshiisiin oo beelaha dega goboladaasi lagu hooshiisiinayo waxaan u soo leexday dhinaca oo Boqor Cabdirsaaq in shirkaasi in sida aan ogsoonahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya tagay oo furay in shir kale ka horreeyay waxa uu lagu ballansanaa in degmada Cadaado maamul lagu dhiso in shirarkaasi dadka ka qaybgalaya in ma kula tahay in ay kasoo saari karaan dib hooshiisiin rasmi ah oo la dhaxdhigo dadka degan goboladaasi si ay u dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin. Bismillah. Kolay horta waxa weeye horta mid way ku amaanantay dowladdu oo sida ay wax u kala goysay oo ay u qaybisay meelna ay gogosha uga dhigtay meelna shirka in lagu qabto ay uga dhigtay horta waa mid iyada lafteeda aan soo dhaweynayno laakiin muxuu ahaayay guri shir lagu qabanayo oo gurigii dariskiisa ahaa oo dabka holcayo horta taasara in wax laga qabto u baahan waa run oo waa lagan meedha dhalin karaa si fiican laakiin dadkan nabadaynta rasmiga ahaa dadkan nabadaynta rasmiga ahaana waxay ku qurux badan tahay inay ka mid noqdaan nimanka hadda lala dagaalsan yahay oo Ahlu Sunna shirkan laftooda ayay qayb weyn ka yihiin haddaysan iyagu meesha ayna positionkoodii fadhiin oo aysan nabadda ka qayb qaadanna waxaan u arkaa kulli wax munqabiya oo la yabyabay inay noqon doonto oo hadhow ee kacdoon ah kacdoon dambe oo micnihii dib u soo kacdoomayo oo micnihii aanay aasaaskii nabaddadadkana daawanayaan fikradahooda wax ka siinayna aniga oo haddoon usoo laaba doon halo asalaamu calaykum halo walaal kusoo dhawo barnaamijka ma la socotaa barnaamijka haye kusoo dhawaa Cabdirashiid Maxamed Haashi haye halkee joogtaa Cabdirashiid waa la socdaa waxaan aniga ka soo jeedaa gobolada dhexe halkee joogtaa Cabdirashiid waxaan joogaa London okay arrinta ka socota gobolada dhexe waa aad baan kaga xunnahay aad iyo aad baan kaga xunnahay weynana saameysay waana ka danqanaynaa waxaan ku codsanaynaa dowladda sida dhaqsaha badan inay arrintaas u farageliso ayna nabadgelyo kaga dhaliso marka Ahlu Sunna wal Jamaaca muddo 7 sano ah deegaankan ayaga maamulayay ayaga Al-Shabaab ka xoreeyay ayaga naftooda u huray wiilashoodii maalkooda u huray cidna kuma taageerin bulshada degan deegaankuna way raacsanayd wayna ku qanacsanayeen maamulkooda marka deegaan maamul Ahlu Sunna ka jiro oo dowladda taabacsan inay dowladda dagaal ku qaado iyadoo xarar dheere iyo ceel dheer ay Al-Shabaab fadhiyaan oo u baahan in la xoreeyo deegaanada kale kuwan ay yihiin deegaano xor ah oo dadkoodii tashanayaan in dagaal hadda saacadda waqtigan 2015ka oo fowdo lagu soo haysa 2016ka hiigsiga 2016ka in dagaal sokeey halkaa laga abuuro aad bay khalad u tahay aad ayaad ugu mahadsantahay dowladdu waxay ku guuldareysatay deegaanka dagaalada ka socda Hiiraan waxay ku guuldareysatay dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe inay dibin weydo maantan inay Galgaduud iyo gobolada dhexe ay dagaalo kale laga abuuraa aad bay farxum u tahay waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya meesha inay xabadda naga joojiyaan xabad yacni waqtigan diyaar uma nihin waanu ka soo daalnay waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado hiigsiga 2016ka sidii lagu gaari lahaa sidii maamul looga dhalin lahaa gobolada dhexe waa kuma santa fikirkaaga aad ugu maasanta fikirkaaga Cabdiqaadir Bahdoon sida aan la socono shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya marka intuu satigan ka hor waxaa la sheegayay oo la isku haystay cadaada lagu dhigaya iyo Dhuusamareeb lagu dhigaya shirka marka maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu go'aamiyey oo yiri waxaa lagu dhigaya degmada Cadaado dadkii hore ee diidanaa fikirkaasi hadda ma qaateen oo ma ku qanceen hadalka madaxweynaha
waa su'aal fiican anigu waxa igu muuqata horta markii hore challenge waa iska jiray oo inkastoo labada degmo oo dhusbareeb cadaado dad walaal oo wada dhashay horta degan dad hadda oo waqtigan challenge oo intaas gaaray inuu ka dhax bilaawdo horta maba ahan aniga fikradeeda hadii aan u gudbo su'aashaas oo nimankan dhusbareeb joogo markii hore challenge ay qabeen hadda maadaama madaxweynaha tagay fikradaas hadda inay ka baxdaan jeclahay inay cadaado ka qayb galaan waaye waayo madaxweynaha wuxuu yidhi shirka dib heshiisiintana dhusmareeb waaye is very clear qofkii marka qof kastaba marka waxa waaye hadduu diidan inta asaga u taalaa laakiin madaxweynaha is very clear wuxuu caddeeyey khudbadiisa hadda booqashada uu ku tegay dhusmareeb madaxweynaha soomaaliya anoo ugu mahad celinayno sida sharaftale oo maaragtay oo u kala gooyey oo yidhi adinkana waxaad shirka oo dib heshiisiinta dhusmareeb waaye shirka oo maamulka lagu dhisanaana maarsi kowdeeda cadaado waaye marka taasna waxa waaye waa iska cadda hadda wax is haystaba maba jiraan ani saasaan qabaa waa mahadsanta qadka telefoonka u laabanaya halo asalaamu calaykum halo waan ka xumahay qofkaas waxaan filayaa qadka ayaa ka go-ay marka maadaama madaxweynaha hadda sidaa sheegtay halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal barnaamijka ma la socotaa haa waan la socda magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa waraxmatullaahi wabarakaatu fadlan tvga iska gaabi ama iska waan la socda si aad qadka telefoonka igala soco si aad macnaha barnaamijka uga qayb qaadatid barnaamijka halkay joogtaa magacaaga iyo meesha naga soo wacday magacayga waxaa la yihahdaa idil cilmi haya idil halkay joogtaa waxaan kaala soo hadlahayaa london haya london baan kaa soo wacay kusoo dhawo barnaamijka ayo fikirkaaga ku aadan fakirkaygu wuxuu yahay horta adiga iyo martidaada waa idin salaamay waa kaa qaadnaa marka ugu horeysa fakirkaygu wuxuu yahay nin baa wuxuu yidhaahday maanaa waalan mase cadan baa laga heesahayaa waxaa la rabaa ummaddu inay marka ay hadlayso si xaqa u hadlaan shir baa socda shirku wuxuu dib heshiisiin iyo mid dowlad lagu dhisayuu u kala go-an yahay meeshii madaxdii waddankaa tagtay dowlad baa ka jirta maalintii dhaweydaanu waan daawanay markii laga hadlahay meesha la yidhaha dhusamareeb dadka meesha degan oo degaanka ah cid walba ama odageedii baa joogay ama caaqil ama mawjeeda waxaa joogay nin ay suldaan ugu yeereen sunna waljameecadani xaggee bay ka yimaadeen dadka u jawaabahayaase haddii hadda maalinta yowmal qiyaamo la istaaga xaggee bay ku salaynayaan sunna waljameeca annagoo dhan ba ah hore muula socota arrimaha gobolada dhexe waan ula socdaa haa si fiican xilli al-shabaab iyo ahlusunna ay dagaalameen ma la socota waa la socdaa marka halkaasi kasoo ay ka yimaadeen si fiican halkaas waa meesha ka yimaadeen maya hadda macnuhu waxay tahay haddii labada indhood la iska xiro taataabasho wax laguma fahmo sunna waljameeco waxa weeyaan dad diin adeegsanahayo oo xil ku raadinahaya ama risaaqad ku raadinahayo runta markii loo hadlo kuwaan waaba garano kuwaan horta qawaariij baa loogu yeeray laakiin problemka halkan ka socda maxalin kartaa adigu sunna waljameeca ayaa dhalay xaggeesa ka socdaan meesha gobolaysi iyo waxa loo kala qaadqaata waxe waa ku mahadsantaha fikirkaaga aad ayaad ugu mahadsantaha fikirkaaga waxaan siinayaa nadiifo hay hal daqiiqo ku darsanaya runtii aniga markaan ka hadlahayo shirka oo dhusmareeb hadda ka socdo oo nabadeynta ah shirka muhiimkiisa waxa waaye dadka walaalaha inay isku cafiyaan madaxweynaha taasoo u tegay inuu u furay oo yidhi ilaa la isku yimaado oo halmaarta hala heshiiyo wixii ka maqan ha yimaadaa marka anigu waxaan qabaa in arrintaasu ay arrin fiican tahay rajo fiican hadda ay ka muuqato sidii maamulka lagu dhammaystiri lahay oo cadaado shirka loogu qaban lahay marka intaasaan ku daraya insha anigoo nadiifo usoo laabanaya qadka telefoonka halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal kusoo dhawo barnaamijka walaalow magacayga fahan aadan guud waaye waa idin salaamay nadiifo gabdhaha wiilka hogaaminaya barnaamijka aniga waxaan ku dhashay magaalada dhusmareeb halkee naga soo wacaysa hadda waxaan ku dhashay magaalada dhusmareeb halkee hadda naga soo wacaysa waa fahmay dhusmareeb aa ku dhartay halkee naga soo wacaysa london okay haye guda gal barnaamijka marka waxaa waaye gobolada dhexe anagu waxaan jecelnahay nabad inay ka dhalato in si xaqa wax loo qaybsado
toban kan wax oo arsuna wal jamaaca iyo waxaan isku dagaalay waxa ka jira ma jirto gobolada dhex waa hal dad dadka dega waa dad walaala ah waa dad iswada dhalay waxaanu jecelnahay inay nabad halkaas ka dhalato in magaalo madaxdu waa dhuusama reeb gobolada dhexe aabahay baa maayarka ahaan jira xukumi jiray galguduud oo dhan oo ah sindikihii dowladda cabdirashiid xukumay waxaa weeye qofkii ku dhashaa yaqaana waxaa weeye soomaaliya intii anagu dadka hadda dhashay ma nihiin gobolada dhexe waa hal dad dadka dega waa dad walaalo ah waa dad isdhalay wax la kala alsuna jamaaca la dhihi wax askar heb la dhihi waa dad iswada dhalay marka waxaan jecelnahay inay gobolada dhexe nabad ka dhalato inay dadku heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan in la iska dhaafo waxaan marna leeyahay ciidamada dowladda marna alsuna wal jamaaca la isdagaalayo dadku waa dad walaala ah waa ku maasantaa fikirkaaga magaalo madaxda anugu aada ayaad ugu maadsantaha fikirkaaga nadiifa sidaan ogsoonahay shirka madaxweynuhu xilliga la qabanaya si rasmi ayuu u sheegay waa bisha soo socota bisha ku xigta hadii ilaahay yiraad bilowgeeda ma ku muuqataa ma isleedahay shirkan hadda markii lasoo gabagabeeyo dadka dega gobolada dhexe ayagoo midaysan waxay aadi doonaan degmada cadaado halkaasna maamulka kusoo dhisan doonaan maxamed adoo ku mahadsan arintaas horta markii aan usoo noqono gobolka galguduud horta waxaa caasimada dhuusamareeb ma aha caasimada dhuusamareeb wax hadda laga dhigaayo marka dadku mujtamaca deegaanka wada degana waxay aaminsan yihiin in ayagoo codkoodii ama fikirkoodii maadaama dowlad goboleed la sameynayo halka u noqon lahayd bositionka u noqon lahayd caasimada waa xaggee marka annaga haddaan nahay dadka dega gobolka galguduud annaga horta waxaan aaminsan nahay inay dhuusamareeb noo tahay caasimadii taas waxay kasoo bixi doontaa shirka dadku markay isu tagaan marka madaxweynuhuna waa ka dhawaajiyey inay dhuusamareeb tahay caasimadii gobolka galguduud laakiin hadalkaasuu ka dhawaajiyey isaga cadaadana waxaan ugu mahad celinaynaa intaas ayay gogashii noo dhigayeen degmada cadaado xibin maamul goboleedka xibin iyo xeeb aad iyo aad ayaana ugu hambalyeynaynaa haddaana dadka gobolada dhexe waa soo dhaweynaynaa cadaado waana u soconaa waana tegi doonaa musharaxiinteyna oo haddaba nala joogo bahdoonna waa tegi doonaa oo meeshaas ayaa musharaxnimada iyo ragga u tartamayay madaxtinimada gobolada dhexe halkaas ayaan uga qeybgeli doonaa teeda kale inta boqorka dareed waxaan ugu mahad celinayaa gobolka hiiraan sida uu uga hadlay dhibaatada ka taagan sidii nabad loogu soo dabaal lahay hiiraan xataa waa iyadaba maamul goboleed la qaybsan doonto gobolka shabeellaha dhexe marka waa kaxunaha annagaba gobolka hiiraan walaalaha ku dagaalamaya ta kaleento waxaan sheegayaa in maanta nabadeen loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay suna wala jamaaca waa taageersanna annagii haddana waxaa la yiri maamul goboleed ha laga sameeyo ama dowlad goboleed gobolada dhexe marka waxaan u baahan nahay suna wala jamaaca laftirkeeda inay noo ogolaato ay ummadda shacabka dega galguduud ay u ogolaato iyo mudug inay maamul sameystaan sa maamuladana waxa weeyaan waa degmooyinkii waa gobolladii oo isu imaanayay marka suna wala jamaaca waqtigu aadna hay ogol qadka telefoonka u laabanaya halo asalaamu calaykum halo asalaam walaal kusoo dhow barnaamijka magacaaga iyo meesha naga soo wacayso waa ku dhowaa magacii cabdulaamir kuule waa la yihahdaa ayaa cabdulahi halke london okay ayaa cabdulahi guda gal barnaamijka haddii aad la socoto horta waxaan jeclaan lahay inaan ka hadlo dagaalada hadda ka dhacayo gobolada dhexe in la joojiyo horta way la haboon tahay qof walba muslimna waa la haboon tahay midda kale waxaan dhihi lahaa dowladdu inay dacar la tagto maaha gobolada dhexe dad degan oo wadaa dad oo sunna wa jamaaca la yihahdaa oo dadkii meesha ka dhashay ah oo dadkii deegaankana ay raalli ka yihiin ayaa ka jira meesha dowladda ma haboona inay dacar la tagto meeshaas laakiin waxaa loo baahan yahay meesha maamul in laga dhiso maamulka sunna wa jamaaca hormuud waa inay ka ahataa sida adigu qabtid ani sidaan qabo ma aha sunna wa jamaaca dad yimid maaha dadkii la dagaala dadkii al-shabaab waay ninaan dhee isugu dhimanaya meeshay xukun kursi u doontay balaayiin caruraa ku dhimatay waa ku maadsantaa fikirkaaga nadiifa gabagabadii aan ku jirna waxaan rabaa inaan siiyo haweeye galmudug haweeye sida aad la socotid waxaan ogsoonahay madaxweynaha sidaa hore u sheegaba wuxuu shaaciyay xilliga ahlusunna iyo dowladda qeyb ka midana hadda waxa weeyaan dagaala dhex maraya sidee kula tahay in ahlusunnadaasi looga dhaadhici karo in ay noqdaan dad wax ka dhista maamulkii oo shirkaasna in ay tagaan lagu qanciyay arrintaas waxa weeye alxamdulilaahi waa arrin ilaahay ku xiran arrin maaragtay loo turjumayo bee loo dowlado kalena maahan ninka dhuusamareeb fadhiya oo gogasha dhigahaya
iyo ninka wax tirsanahayo oo gurceel fadhiya waa laba nin oo isku fikrad ah oo walaalo ah laakiin wax yarba maaragtay madaxa laysaga istaagaya meeshaan hadda dad badan baa wuxuu ka dhawaajinayaa walsuno xaqbay leeyihiin kaasay tahay waa leeyihiin waa run talada in wax laga siiyey ahayd in maaragtay aan lala dagaalamin bay ahayd ka sii wada doona qadka telefoonka si aan dadka iyagana fikradooda aan u ogaano halo asalaamu calaykum waalaikum salaam wa rahmatullah ku soo dhow barnaamijka ma la socotaa haa si fiican magacaaga meesha naga soo wacayso magacayga cabdishii ibraahim maxamed ali yiraahda waxaan ka soo wacayaa holland okay haye barnaamijka ku soo dhow horta waad islaamayaa waa kaa qaadan jaanalka iyo marti sharafta meesha t v ka fadhiday iyo dhammaan ummada soomaaliya meelwalba ay joogaan waa kaa qaadan marka xigta arrimaha gobollada dhexe waxaan arkaa gobolo dhexe maamul sameyntooda iyo gobolada kale oo soomaaliya maamulada laga sameeyo inay ka duwan tahay ay ka yara adag tahay arrimahan waxaa u qabtaa hadda waxooga degdegsiim inay ku jirto marka madaxweynaha meesha aaday wixii ka dambeeyey waxaan u arkaa inaan arrimaha gobolo dhexe aan degdegsiimo la gelin waxa ugu horreeyo la sameeya ay noqdo dib heshiisiin hadaan waa ka xumaaqadka telefoonka haye haway sii wada waxaan leeyahay anigu wal sunno wal jameeco waxaa leeyahy nin walaalow ah wax uga weydi waran wax ugama qaadid dagaalka iyo dhibaatada in la wada hadlo ilmaha adigu aada dhashay haddaada maslaxo iyo hadal wanaagsan iyo wadatashi aadna ku heshiin oo aad tiraa xoog ku maqoone waa kaa dhaqaaqayaan talada iyo maslaxaduna meesha kusoo noqon mayso baaqaaga sii raacso marka waxaa weeye waxaan ugu baaqayaa dadka fadhiya dhuusmareeb oo 7 beelood 8 beelood 9 beelood 15 beelood waxay yihiinba oo nabadda u fadhiya oo waa lays cafinaa la leeyahay inay ku baxaan gurceel iyaga iyo wixii kor uga yimaadaba inay gurceel tagaan gurceel nabad laga dhigo ragguna waa isku mid meeshiina maslaxad weyn baa laga gaarhayaa insha allah bismillaahi kariim hadda mar dhaweyd waxaad weydiisa abaayo nadiifo shirku seebuu u suurtagelayaa cadaada bisha kowdeeda bisha saddexaad marka waxa waa suurtagelayaa waxaan waa dad walaalaa siyaasad baa laysku qabtay haddii wax laysku ogolaado oo la yidhaahdo adiguna dhinacaan ka soo gala ana dhinacaan ka soo gala arrintuna waa wada leenahay kursi baa meeshaan lagu dirirayaa waxbaan ku ogolahay insha allah waa hagaagaya waxaan siinayaa boqorka baaqaaga ugu dambeeya bismillahi raxmaan raxiim kolley waxa weeye horta kolley intii ugu muhiimsanayd waa laga hadlay intii dhaqan odhan jirun baan anugu odhanayaa waxa weeye nabadda horta nabadda caana macaan intaa aan ku baaqnay maanta waxaan jeclaan lahaa ummadda soomaaliyeed oo dhan inay taageeradooda ka bixiso oo ay ku baaqdo in xabadda la joojiyo laysugu imaado muxuu ahaaye lays soo hor fadhiisto afkaradna meesha laga keeno aad umahadsantaa nadiifa baaqa ugu dambeeya baaq ugu dambeeya waxaan kusoo gebagabeynayaa ana u mahad celinaya t v-gana waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed iyo dadka dega gobollada dhexe inay nabad kusoo dabaqaan dib heshiisiinta hadda dhuusmareeb taallana la ayido oo la taageero waana taageeraynaa reer dhuusmareebna u hambalyeynaynaa cadaadana waa u hambalyeynaynaa oo musharaxnimada aan tegi doono insha allah anugu baaqiga waxaa weeye waa iska very claer anugu waxaan leenahay dadka deegaanka nabadda ha la qaato odayaasha garab ha la siiyo xabad dambeyaysa dhicin boqolkiiba boqol dadka mas-uuliinta sida hadda caalin madaxweyne hore caalin iyo dadka tog dhan halala shaqeeyo ninkii isku dayay inuu dagaal qaadana halala xisaabtamo waayo dadka deegaanka maata dadka masaakiinta uma baahna inta xabad lagu rido waxaa kaloo baaq labaad ugu dirayaa oon kusoo gabagabeynaya warkayga shirka cadaadan maars ha loo diyaar garoobo maamul aan dhisanno aan ka gudubno aan la xisaabtanno puntland iyo jubbaland iyo raggaa maarata jirarka qabsanayo inaan ka qayb galno waay intaasaan kusoo gabeynaya insha allah aad ayad umahadsantihiin maxamedna aad umahadsantaa waa mahadsantihin adikuna daawadayaal barnaamijkii oo maanta uga hadlaynay arrimaha ka taagan gobollada dhexe ee dalka soomaaliya iyo shirka dhowaan lagu wada degmada cadaado inuu ka dhacay iyo sida looga qaybgeli lahaa ayaa intaa kusoo gabagabeynaynaa waxaa la socoteen barnaamijka xoogaal waxaan idinla socodsiinaya anigoo maxamed cabdisalaada intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doona dhammaanteen waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.